qodobada warka caawa waxaa kamida madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka oo bogaadiyay ordihanada soomaaliyeed ee guulaha ka keenay tartamo caalami ah oo ay ka qayb galeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo kormeeray xerada tababarada ciidamada ee jeneraal gordon ay ku jiraan ciidamo loo diyaarinayo howlgalka ka dhanka argagixisada al-shabaab wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka oo magaalada baaradheere ee gobolka gedo ka dhagax dhigeen dhismaha macad lagu tababari doono macalimiinta maamul goboleedyada koonfur galbeed iyo jubbaland iyo xuutiyiinta dalka yemen oo gantaalo ku garaacay garoonka diyaaradaha abha ee dalka sacuudi carabiya habeen wanaagsan mar kale warkii oo dhammaystiran madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa bogaadiyay ururyahanno soomaaliyeed oo guulo ka keenay tartamo caalami ah oo ay ka qayb galeen kadib munaasabad lagu qabtay xarunta madaxtooyada oo ku saabsaneyd arrintaasi wariyaheena muxudin macalin cabdulle ayaa faahfaahinaya orodyahanada kale ah cabdulaahi jaamac maxamuud oo kaalinta kuwaad ka galay tartanka orodka 1500 ee mitir ee ka dhacay dalka jabuuti iyo cabdisalaan maxamed axmed oo isna kaalinta kuwaad ka galay orodka 800 ee mitir ee isla tartankaas ayaa ka guulaystay 15 dal oo qaaradda afrika iyagoo matalaya soomaaliya arrintaas ayaana keentay in maanta madaxweynaha dalka mudane maxamed cabdulaahi farmaajo uu ku abaalmariyo matalaadooda wanaagsan iyo guushay u soo hoyeen qaranka maanta waxaa lagu qabtay madaxtooyada jamhuuriyadda madaxweynaha ayaa dhiirigelin 3 dhallinyaro oo ka mid ah dhallinyaradii soo hoysay biladaha dahabka ah ee orodka 1500 mitir iyo kan 800 mitir gaar ahaan kii maratoonka oo isagana afrika oo bishii abriil ahaa ayaa isagana waxaa laga soo hoyay bilad maar ah kaalinta 3aad ma ahayn arrin sahlan guusha dhallinyaradan laakiin iyagoo maanka ku haya garab istaaga dowladda iyo shacabka soomaaliyeed ayay suuragelisay inay ka guulaystaan orodyahanno matalaya dalal afrika ku yaal oo ay adkeed in laga taagroonaado waxaan laacib qaran marka waxaan usoo hooyey 2 biladood labadii tartan ugu horreysay waddankayga soomaaliya labadaas biladood oo kale ah bilada dahabka iyo maarta aadna waan ugu faraxsanahay run ahaantii waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo gacan igu siisay halka aan maanta joogo inaan soo gaado ciyaaraha soomaaliya ayaa u muuqday sannadihii dambe kuwo horumar ka sameynaya dhinacyo badan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo oo kulanka gaara kula qaatay xafiiskiisa orodyahanadan ayaa u sheegay in dowladda federaalka ah ee soomaaliya ay garab taagan tahay islamarkaana ay ka saacidi doonto dhinacyo badan oo muhiim u ah inay ku guulaystaan tartamo kale oo caalami ah madaxweynaha dalka mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa muujiyey in dadaalka orodyahanadan iyo guusha ay gaareen ay sawir ka bixinayso dib u soo kabashada soomaaliya guushaan xaqiiqatan macno weynay leedahay bacdamaa muddo dheer aan meel xun runtii dalkeennu yaallay oo magacyo xun nala siiyey inaan helno dad kor noo soo qaada oo astaan qaranah oo soomaaliya calanka soomaaliya matalaya runtii waa astaan qaran ama national pride waa simple way oo lagu faano oo aan ku wada faani karno kulligeen saasay tahayna waxa weeye tartankaas iyaga keliya ma aha tartankaas ama tartan walbaba waxaa la rabaa qof kastoo soomaali ah inuu noqdo astaan qaran uu arko waxa uu matalayo soomaaliya inay tahay wax wanaagsan hadduu sameeyo waa soomaali marka inaan ku dayano dhallinyaradaas xaqiiqatan oo isxilqaamay oo dadaal badan sameeyey oo iyadoo laga yaaba taageero badan oo la mid ah dowladaas la tartamayaan aysan helin inay isxilqaameen si ay usoo celiyaan sharafka iyo wanaagga iyo sumcadda iyo simbolka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo madaxweynaha dalka ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in soomaaliya ay kala tartanto waddamada caalamka dhinacyo badan oo caafimaadka iyo amniga uu ka mid yahay muxiidiin macalin cabdulle sn t v muqdisho ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ayaa waxa uu kormeeray xerada tababarada ciidanka ee jeneraal golden oo ay ku jiraan ciidamo loo diyaarinayo howlgallada ka dhanka argagixisada al-shabaab nasar bashiir cali ayaa faahfaahinaysa
رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية مدني حسن علي خيري هي حرد تابرك جنرال جوردون كوبغضي عيدا مكاترسن حوق الدالك عولو دياريي هول قلا يرقق حسدا وقو حرينيان ديغا نضاي كدو ماليسانيان هي كدو باطينيان شعبك عدو قومد الصوماليات إذنك عيدا مدى حوق الدالك الصومالياتنا كور الله إذنك ديغو رئيس الوزراء حسن علي خيري عيدا كوغو تغينو كدو رقليو hawshan naftuur nimada ay u hayaan qaranka iyo in uu ogaado baahida qalab ay qabaan ayaa sheegay in ciidanku ay hayaan shaqada ugu muhiimsan ee dalka maadaama iyagu yihiin kuwa dhigooda u huray dalka difaaciisa meesha aad tagaysiin in laydinku ogaado oo raashinkiina laydin joogteeyo oo biyihiina laydin joogteeyo oo qalabka iyo agabka aad u baahan tihiin laydin siiyo وقتين عيدا ماذا أن السبيب جوغا مكوة بريرة جوغا مكوة مالكة لأنجيني طقن كان الشقو إنو اسبدل هاي وقتين صوما هذا طقن كان الشقو إنو اسبدل هاي عدو قوين الدرامين صوما وقدين وعن ربا وعن مانت إذن كوغو إمت إنا إذن شاقو إنا نوغا هاي شقادة آكا شقاين إيسان نفتين آصوهرتين عدوغا عالم عالم ايسان وحان دنكوغو بشارين آيا لكن إن اي حد جوكت دولة ديار وها حقوق دي إن اي جوكت ايسو لكن حقوق دا اسكر والبسي لو جوكت ايو سيدة آن هرا اويري حد انا انكسو علين ايو اسكر والبا وينو ديوان قشن يهي نمبر لي يهي ماشي لغو اوك يهي او كشق ايو سي لو كلا دوو كو شق ايو يكو انشقين askari walba oo loo diraayo shaqo ama khatar loo diraayana waa in loo dhameystiraa agabkiisa si loogu dhameystiro waa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay leeyeen maamul hufan kala dambeeya oo ka madax bannaan musuqmaasuqa diilaha yiraahdo ciidamada ayuu ra'iisul wasaare qeyra kula dardaarmay inay noqdaan kuwa ka dhabeeya hamiga weyn ee ummadda Soomaaliyeed ka sugayaan ee ah inay ku xoreeyaan argagixisada cadawga ku ah diinteena suuban ee islaamka iyo doorinta dhaqankeena wanaagsan dawladda Soomaaliya shaqada ugu weyn ee ugu muhiimsan ay tahay tayeynta qalabaynta iyo sidii ciidanku u heli lahaayeen xuquuqdooda hadii ay jirto waxaan rabaa inaan qalbigiina adkaysataan askarta walaalihiina oo idinka horeysay oo shaqada bilaabay dhinac loo diray cadawgu way ka ceyriyeen dina kala la idin diri doona oo la idin ku aadin doona idinka maalmaha soo socda barbarkay ka baxdaa waa maxay nina ciinayaanay dabayl ka imaanin sababto shaqada ahaysaan hooyooyinkiin iyo abayaashiin iyo walaalihiin iyo caruurtiina iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalkeena iyo cadaw ku soo duulay ciideena iyo diinteena ayaa ka difaacaysaan guushi ummadda Soomaaliyeed way dhowdahay hadii marka aad tagtaan hadii Ilaahay yiraahdo qof idinkeedin ka mid ah xuquuq ka maqan tahay ama agab aad u baahan tihiin ay idinka dhiman yihiin waa kan taliya oda waay aniga toosa ila soo xariiro taariikhdii la soo dhaafay marka aad ha ugu mashquulina mustaqbalka hortiina eega idinkoo xuquuqdiinu sugan tahay laakiin sharaftii iyo karaamadii calanka halkaas aad ku sidataan aad ku ilaalinaysaan dalkiina u soo hooyay ayaan rabaa hadii Ilaahay yiraahdo inaan idiin imaado marka dambe inta iska sakow waxaan leeyahay waxaa dalka u haysaan shaqo aniga iyo madaxweynuhu aanan u hayn shaqan cid kale aanay u hayn laakiin intiina gashan dharka lagu difaacayo dalka inta kale waxaad uga duwan tihiin waxaad soo hormariseen dhiiggiina waxaan idinkugu hambalyeynaynaa inaad sidaas yeesheen laakiin waajib wuxuu naga saaran yahay xuquuqdiinna inaan idin siino hal arrin oo kalaan rabaa inaan u sheego askarta walaalihiin iyo saaxiibadiina u sheegtaan in xuquuqdiinna aa heshaan waa shaqadayda iyo tan madaxweynaha waxa ugu muhiimsan لكن حقوق دينا وانو جرى النظام صح او ليدن كسيو سو صح ما سيدا سانسكو غانينا وايدن سو دعينا يا الهي هايدن دبير شقد هاد اديسان وا
وأنا كنت شنينا عن رجينا يا إذن كقول كأني أنا إذن إما دوا ما تنتي دولة الصومالية عيدا كأكو سميسي ديبو هبين بلارن أي وضع قرش ذلك اللقاح حرين يارجع حسد على الشباب أرنتا سوق قيبين كأطب تأمن جاي عدالة ده نصر بشير علي أربعين تقرنك مقالة مقدشو لنا عكلا يا رجل وزارة هدلك يا وحو كل لغة هذي إلى لينتا وفنانتا شقاء لقاته هلو ذي نذح فيس كيسا كل كني أو دي رد اللغو سارين شقالا حفيس كرجل وزارة هاي نقضان كو لغة ديدو شقاء هناك هيدها دولد يا وزر دولا حفيس كرجل وزارة ها عبدالله حام تيفيك قران كوحو ففاهيي سيدا وكسو رما ذي كل كاسي رجل وزارة كل كانو قوانا وكل كيسي لغات وشغالا ليشي وحين أيد حق سوريسي إنه دريمو وح شغالة وحي درينسيين إنه وش يعان وحي هرمر وحفيز كجاري وحي تبشع هذه الجيران وحي أي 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 كسو كردين كران أي طلعهان يتصالحان با شغالة يا إسكالها شغالة وحي وربحين دير نقصيين سيابها أي شغوين كود وجودان ما هن مد لسكون انتحام على كل حيد إن فكر دو رئيس الوزراء دقيستو وحكلوا لقى هذي إنه حفيز كان النقطة هرمودكا حفيز هذا ودنك كجرة وأنا صح وحفيز كل جماعة ملي ودنك إن أي شغالة دريمان إن أي هرمود ينوح البوي قبنا يعني إن أي تهاي ميت كدايش مدن إن مسوماس وق أن نقول نضد كأقوه الرأي والله ده قالما إن مركي هول كرني متى ما دو إن نقول نو حفيز كل زورا ده كأقوه هول كرسن إن مركي إن نقول تو إسحادر أنت أن ما أنت بمال في على مريس أن نقول حفيز كأقوه في عاد شغالة عن آدي يوري يقين وحلاقة هذي إن أي كم من نقضان إسحلقان كودن كلو لجوسور رجعي إن عن كل سنة إن أي غيب وين كقاطان حفيز كنا غيب وين أيو كقاطا لكن محبه هنا إن عن سيدا درجل إنه أنكسف يعني إنه وحلاقة هاللي واجبات كسارة شغالة هي حقوق دولية هي وح تاسنا لسكرة عي إن أي تحل لوضع لو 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 شيء أوبان إن لسوافجيو مركز وزارها شغالة عادي وما إنه كل سوق كل مي مركز لبات ون رجينا يا مركز الاتحاد النووي ما إن وحي علي بي التبشر ذا يكسر جيريان وربحنا ذي أبحيان إن وحلاقي قبته رئيس الوزراء كحيان كذلك يا شرق دومي يا شركة دبليس كصومالية أولوجا هلاي أريمها دور شو إن كهرمارين تيو كوا عد قاله ذلك نور سعيد تحليل يا تفاصيل شو كان ينهايا شركة SDRF oo looga hadlo horumarinta arimaha Soomaaliya kaasoo bishii mar la qabto ayaa waxa maanta daafuray Ra'iisul Wasaare ku xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyadoo ay gubduu ka ahaayeen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Ejneeriiso wasiiraha xildhibaane ka tirsan dawladda Soomaaliya gudoomiyaha gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka iyo wakiil kala duwan oo ka socday hay'adaha beesha caalamka shirkani oo dhowr saac qaatay ayaa ajendayaashii looga hadlay waxaa ka mid ahaa xoojinta mashaariicda lagu horumarinaya arrimaha Soomaaliya iyo sidii beesha caalamka ay door muhiim ah ugu geysan lahayd fulinta mashaariic waxtar u leh Soomaaliya iyo sidii loo fududeyn lahaa in doorashooyinka soo socda ay Soomaaliya uga qabsoomi lahayd duqa magaalada Muqdisho mudane injineeriiso oo shirkani ka qayb galay ayaa madasha ku soo bandhigay horumarada kala duwan oo ay dawladdu saxmar ka sameysay arrimaha mashaariicda dib u dhiska caasimada iyo hirgelinta adeegyo waxtar u leh bulshada reer Muqdisho sidoo kale wasaaradaha dawladda federaalka Soomaaliya ee shirkan ka qayb galay ayaa soo bandhigay siyaasadaha ay u diyaariyeen dadgelinta horumarinta arimaha Soomaaliya shirka ayaa markuu soo ilaaday waxa warbaahinta qaranka la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Ismaan injineeriiso shirkan waa shir ay ka soo qayb galaan dhammaan beesha caalamka ha noqoto diblomaasiyiinta ha noqoto deeq bixiyaasha waxaana sidoo kale maanta halkaas shirgudoonkii la wareegay USAID halkii markii hore ay ka ahayd DFID waxaana looga hadlay arrimo fara badan oo ah sidii hay'adaha kala duwan ee dawladdu warbixin looga dhageysan lahaa horumarka socda waxa warbixin laga dhageystay maamul gobolka Banaadir oo soo bandhignay horumarka lagu tallaabsaday iyo mashaariic socota ay sidaan u dooneyno beesha caalamku inay kaalin uga geystaan waxa warbixin laga dhageystay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo ka warbixisay horumarka u diyaargarowga doorashooyinka dalka waxa warbixin laga dhageystay wasaaradda haweenka oo soo bandhigtay mashruuca horumarinta haweenka waxaa isla markaana halkan lagu ansixiyay mashaariic
ay ka mid ahaayeen sidii doorashooyinkana loo taageeri lahaa iyo sidii ilmaha ka yimaada argagixisada loo xanaanayn lahaa looga warqabi lahaa waxaa kaloo iyadana laga hadlay oo shirka muhiimad weyn u lahaa shirka soo socda ee xiriirka iskaashiga soomaaliya s b f loo yaqaano oo la rabo in muqdisho lagu qabto bisha soo socdo looguna diyaargaroobo oo hay-adaha caalamka oo dhan ay ku taageerayaan soomaaliya sidii doorasho uga dhici lahayd 2020-2021 marka waxaan isleahay shirkan aada buu muhiim u ahaa shirgudoonka runtii ra-iisul wasaare ku-xigeenkana wuxuu muujiyey hoggaan isla markaana lagu soo bandhigay ajendayaashii iyo howlihii loo yimid nuur saciid taliil warbaahinta qaranka soomaaliyeed magaalada muqdisho wasiirka waxbarashada federaalka ayaa magaalada baaradheere ee gobolka geedo ka dhagax dhigay macad lagu tababari doono macalimiinta ka howlgali doona iskuulaadka dowlad goboleedyada koonfur galbeed iyo jubbaland sidoo ku waramay warihiin aadan maxamed salaad mas-uuliyiintan oo isugu jira mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ee soomaaliya iyo madaxda wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka jubbaland ayaa maanta si wada jira waxa ay magaalada baardheere ee gobolka gedo uga dhagax dhigeen goob waxbarasho ee yeelanayso magaalada baardheere ee gobolka gedo taas oo ay si rasmi ahi u dhagax dhigeen maantay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka soomaaliya xildhibaan cabdullaahi goodax barre iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka jubbaland macal maxamed ibraahim guddoomiye ku-xigeenka gobolka gedo iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada baardheere ee gobolka gedo ayaa ugu horeyn goobta hadalkooban ka soo jeediyey iyagoo uga mahad celiyey madaxda wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka iyo tan dowlad goboleedka jubbaland mashaariicda horumarneed ee adeegyada waxbarasho sare lagu qaadayo ee baardheere maanta laga hirgelayey dhowaada jaalle wasiir jaalle wasiirayaal xildhibaano degmada baardheere oo maanta nasiib u yeelan in laga dhagax dhigo kuleejkii macalimiinta ee labada dowlad goboleed jubbaland iyo koonfur galbeed ee dhulkan waa dhulkii ay degmada ugu talagashay in kuleejkaas maxaan ku irahdaa laga aasaaso oo uu ka dhismo haddana waxaan ku soo dhowaynayaa salaan kadib maanta farxad bay inoo tahay in jaamacad aada u weyn oo laba dowlad goboleed ka dhexayso in maanta naloo dhagadhigo gaar ahaan gobolka gedo gaar ahaan degmada baardheere mudane wasiiryaal iyo xildhibaano aad iyo aad baan idin soo dhoweyna waa ku faraxsanahay inaad noo timaadaan dhammaan ummadda soomaaliyeedba waxay u tahay jaamacaddani horumar wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka jubbaland macal maxamed ibraahim ayaa dhankiisa goobta ka hadlay waxaana uu kula dardaarmay reer baardheere in ay ka faa'iidaystaan mashaariicdan horumarneed ee laga hirgelinaya degmadooda maanta maxadkii macalimiinta lagu tababarayay ayaa halkan laga furayaa isbeddel weyn baana ku imaan doontaa waxbaa laga baran doonaa shaqaa laga heli doonaa dhaqdhaqaaqabaa ka imaan doonaa laba diyaaradoodoo midna kismaayo laga soo kireeyey midna laga soo kireeyey xamar baa iskugu imaaday waa horumar horumar weeyaan baardheere inay fahantaa la rabaa inay taas horumar tahay gebagabadii waxaa goobta ka hadlay cabdullaahi goodax barre wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka oo maantay magaalada baardheere u yimid dhagaxdhigga mashaariicdan horumarneed ee adeegyada waxbarashada sare loogu qaadayo baardheere taariikhdiisa lagama sheekaynaayo idinkaa ku nool laakiin sida laga dhawaajiyey meel cilmiga diinta loo racdu ahaa hadda waxaan rabnaa taas inaan ku darno meesha aqoonti iftiinka khaasatan labadan maamul goboleed iftiinka waxbarashada uu ka yimaada inay bartaan maanta aan dhagax dhigeen inay noqoto ayaan rajaynanaa haddii eebba idmo wasaaradda waxbarashada meeshaan qiimo weyna ugu fadhidaa maxaa yeelay waxaan rabnaa mustaqbalka macalimiinta meeshaan iyo afar meel oo kale oo laba ay dhisan tahay saddexda kalena ay tan ka bilaaban tahay in wakhti gaaban macalinka soomaaliyeed ee dugsiga hoose dhexe dhigo uu ka soo baxo magaalada baardheere oo amnigeeda uu yahay mid la ysku halayn karayo ayaa waxay ka soo kabsanaysaa colaaddii sokeeye ee dalka ka dhacday iyo sidoo kale dhibaatooyinkii xoogganaa ee kooxaha nabadiidka ay u geysteen haatanse degmada waxaa ka muuqanaya dibudhis aad u xooggan iyadoona shacabka iyo ciidamadu ay si wada jir u shaqaynayaan aadan maxamed salaad raadiyahay telefishinka qaranka
wasiirka xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa federaalka ayaa tababar ku saabsan doorka warbaahinta ay ka qaadan karto yareynta xulufada dhirta u furay qaar ka mid ah saxfiyiinta ku nool magaalada Muqdisho sidoo ku waramay wariyaheenna Xabiib Axmed Cali. dhirtii waa la jaray old growth treeskii 500-600-700 sano joogtay oo quraca qansaxa u badnaa. tababarkan oo socon doona muddo 2 bisho ah waxaa lagu baran doonaa doorka ay warbaahintu ka qaadan karto yareynta iyo ka hortagidda xaalufinta dhirta lagu hayo oo laga dhaxlo dhibaatooyin kala duwan. tababarka oo ay cashare ka bixinayeen qubare isugu jirta Soomaaliya ajaanib ayaa waxaa la isku weydaarsaday fikrado iyo tusaalooyin ku saabsan sidii la isaga kaashan lahaa baahinta dhibaatooyinka laga dhaxlo xaalufinta dhirta. waxaana ka qayb galay wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliya, qubare ka socotay qaramada midoobay iyo qaybaha kala duwan ee bahda warbaahinta. madaxa mashruuca yareynta isticmaalka dhuxusha Soomaaliya Cabdiqani Raaga Barow ayaa ugu horeyn sharaxay cawaaqib xumada ka dhalan karta xaalufinta dhirta. dhibankii wariyaasha ah waddanka mas-uuliyadda ka saaran wariyalatiin ee waddankaana sida idin sheegay hadii dhirta ku hartay la xaalufiyo dadka xoolo dhaqatada waxa bilaabanaysa conflict daaqi ayaa yaraanayo labada walaalaha is agdegan inay daaqa yarka isku dagaalamaan markii dagaal ka dhaco colaad ka dhacdo waxay maan doona baraka dadkii inay immigration sameeyaan oo from rural to urban inay yimaadaan magaalada la soo galo IDB-yada xarunka ku jira arteen kale ay sii bataan marka dadkii in la wacyigeliyo marka mas-uuliyada idinkeen ka saar maadaama journalism-ki waddanka dadka atiin that's why dialogue-gan maanta uu socdo wixii toobar loo baahdo la sii wado. wasiirka xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen oo toobarka daafuray ayaa sheegay in dawladdu ay mar walba u taageen tahay sidii loo joojin lahaa dhoofinta dhuxusha oo dhibaatooyin kala duwan xambaarsan. wuxuuna dhinaca kale warbaahinta ka codsaday inay kala shaqeeyaan sidii looga hortagi lahaa xaalufinta iyo dabargoynta dhirta lagu hayo. dhoofinta dhuxusha iyo soo saarka dhuxushaba waxay dhibaato ku tahay cimilada deegaanka ay dhibaato ku tahay sababtoo ah dhirta haddii la jaro oo keynta laga jaro waxay keenaysaa roob la-aan, waxay kordhinaysaa abaaraha, waxay kordhinaysaa fatahaadda. marka dhibaatooyinkaas jira awgood ayaa waxaan ku dadaalnay sidii dhoofinta dhuxusha oo sharci darrada ah loo joojin lahaa. marka media waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa. wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa iyadoo kaashanaysa hay-adahaas UN-ka waxa ay wadaa barnaamij alternative dadka in loo abuuro in ay dhuxusha isticmaalkeeda ay joojiyaan oo ay isticmaalaan waxyaabo kale sida gaaska alternative energy in loo raadiyo. barnaamijyadaasna waan wadnaa insha allah labada maalmood maaragtay idin socdo maaragtay barnaamijkan waxaan rajaynaynaa inaad maaragtay idinkana aad qayb ra'yi badan ka jeedisaan aadna ka dhigataan halbeeg sidii looga hortegi lahaa wacyigelin aad ugu samaysa maadaama aad barnaamijyo iyo TV-yadii iyo raadiyadii iyo warbaahinta qaybaheeda kala duwan baad kuwada shaqaysaan. waxaan jecel nahay inaad qayb nagala noqotaan wacyigelintii. wixii maanta ka dambeeyana saacaddan ka bilowday inuu barnaamijka noo furan yahay. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho. guddiga ay dowladda u saartay inay baaritaan ka sameeyaan shaqaaqo amni oo 2 bishan ka dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa waxay soo saareen warbixin taa oo maanta lagu wareejiyay maxkamadda ciidamada qalabka sida uu ku waramay wariyaheenna Cabdilaahi Muxdiin Codka. shirkan jaraa'id ayaa ujeedkiisu ahaa soo bandhigidda dhacdo ku saabsan israar saaseen ka dhacday degmada Xamarweyne taas oo ay ku dhinteen dad isugu jira shacab iyo ciidanba. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ayaa u magacaabay dhacdadaasi guddi uu hogaaminayo taliyaha ciidanka asluubta sareeyo guud Bashiir Maxamed Jaamac si ay baaritaan ugu soo sameeyaan. taliyaha ciidanka asluubta sareey guud Bashiir Maxamed Jaamac oo ay weheliyaan taliyaasha ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa baaritaankoodii waxay ku wareejiyeen maxkamadda ciidamada qalabka sida si ay u sii dhammaystirto kiiska. 2 bishan waxaa ka dhacay degmada Xamarweyne israsaarsayn ay ku dhintay qof shacab ah oo shacabka degmada Xamarweyne ka mid ah iyo askari ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. waxaa kaloo ku dhaawacmay askar ka tirsan xoogga dalka, ciidanka booliiska iyo shacabba. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya wuxuu arrintaas ka soo saaray wareegto uu ku magacaabayo guddi arrintaas soo baara
xaqiiqadeedana ogaada gudigaasoo aan anigu gudoomiye ka ahaa soona ogaada siday wax u dhaceen dhibka ka dhacay meesha iyo cidda mas-uuliyaddeeda qaadan kara gudigu muddo dheer ayuu wuxuu ku soo jiray baaris wareysiyo xukraadis iyo intii lagu yaqaanay in baaris lagu sameeyo aakhirkiina gudigu wuxuu soo gaaray gungaarkiisii wax allaaley wixii meeshaas ka soo baxay oo guddiga qoraalladii uu sameeyey iyo baaritaanka uu sameeyey nooga soo baxayna waxaanu ku wareejinaynaa maxkamadda ciidamada qalabka sida sidoo kale guddigan ayaa madaxweynuhu u xil saaray inay baaritaan ku soo sameeyaan dhacdadii ka dhacday isgoyska kalambeer ee degmada beledweyne ee gobolka hiiraan degmada beledweyne ay israsaarsayn ka dhacday taasoo iyadana ay qayb ka yihiin xoogga dalka soomaaliyeed ciidanka boliiska soomaaliyeed iyo ciidanka sirdoonka qaranka madaxweynaha jamhuuriyaddu maantayto mar labaad ayuu magacaabay guddi aan misna anigu gudoomiye ka ahay xubinna ay ka tahay xeeraalinta guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xubno kale taasoo iyadana aanu ku samayn doono baaris sababtoo ah meeshaas iyadana israsaasiyntaas waxaa ku geeriyooday sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka booliiska soomaaliyeed waxaana ku dhaawacmay saraakiil kale iyo xubno ka tirsan ciidanka booliiska soomaaliyeed iyadana waxaanu rabnaa sidoo kale inaan ogaano siday wax u dhaceen marxuumka sarkaalka sare ah oo ciidanka booliiska soomaaliyeed siduu ku dhintay cidda mas-uuliyaddeeda leh markaanu baaristeeda samaynana weliba middaas ay xeeraalinta maxkamadda ciidamada qalabkiisa ah qayb ka tahay baarista waxaanu iyadana sidoo kale ugu wareejin doonaa maxkamadda ciidamada si iyadana talaabada ku habboon uga qaadato siyaasadda dowladda federaalka ayaa ah in xubin ka tirsan ciidanka qalabka sida aysan dhibaato u geysan shacabka iyo iyaga dhexdoodaba shir wadatashi ah oo ku aadan sumadaha daawooyinka bacriminta loo isticmaalo ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho ka oo ay wasaaradda beeraha federaalka ay soo qabanqaabisay sugaan macalin maxamuud ayaa warbixintan soo socotay inoo haya shirkan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda soomaaliya ayaa waxaa ka qayb gelayay xubno ka kala socday wasaaradaha beeraha ee maamul goboleedyada iskaashatooyinka beeraleyda khubaro ku xeldheer bay-ada iyo deegaanka hay-ado wasaaradda kala shaqaynayay horumarinta beeraha soomaaliya waxaana maalgelinayay midowda yurub ujeeddada shirkan ayaa ahayd sidii looga arrinsan lahaa sharciga dawooyinka sumaha bacriminta ee loo isticmaalo beeraha oo muddo sannad ah ra'yi aruurintiisu socotay xuseen mucuu xaaji oo hogaaminayay khubarada ka shaqaynayay aragti ururinta sharcigan iyo dhibaatooyinka ka dhasha kiimikooyinka beeraha loo isticmaalo si loogu bacrimiyo ayaa sharaxaya khataraha sunta ka dhalan karta iyo iskaashatooyinka ay ka aragti geliyeen mashruucan yani waxa dhanba wasaaradda hogaaminaysay annaga technical expertise unbaan ka ahayn yani in strategic plankooda inuu samaysanto federaalka iyo state ministrieska maxaa loogu baahan yahay strategic planka because waxa waaye national development plan ayaa jiro oo afartii sanaba loogu baahan yahay in la gudbiyo strategic planka wasaaradaha xildhibaan sikri maxamuud xaaji oo ka tirsan guddiga beeraha xoolaha iyo kalluumeysiga ee golaha shacabka ayaa sheegay sharcigan muhiim inuu u yahay wax soo saarka beeraha dalkeenna oo horey aanu u heli jirin daweyn dhirta in loo helo sumihii la mamnuucay haddeerna soomaaliya aan qaar ku aragnay oo la isticmaalo waxaa ka mid ah gruubka la yidhaaha cyclodiniska oo ddt-d iyo eldrinka iyo deldrinku ay ka mid yihiin waa horaa la mamnuucay 70-tanadii baa la mamnuucay suuqa soomaaliya qaar lagu gadaa oo muxuu ahaa waayo dad aan professionalis ahayn waagi hore wasaaradda beeruhu waxaa jiray muxuu ahaa nidaam baa jiray buugaas waa crop pesticides of somalia wasaaradda beeraha samaysay oo soo saartay waxay sheegaysaa aafooyinka ku dhaca beeraha soomaaliya oo dhan intay ka gaareen aafooyinkaas iyo daawooyinkooda
محمد علي حسن وزير كحجين كوزارة دبيرها إيه وراب كحكومة الصومالية وفريشر كان أيها ففاهنا أيها شرعي كان دوين كصمها بعد من تلو استعمال بيرها ما أنت مقاد بغفر حسن هاي إن أن شرعي كان مارك تفرترايس ريسكا يبس ريسكا أما صمها يبعر من أن هدنا مارك تي أن ما أنت دي بغفر يسنو oo heer la soo gaarsiiyay oo si aan sharciga u geyno golaha wasiirada aan u geyno baarlamaankana aan u geyno sidaan aan u dhaqan gelino iyo wixii ka soo farcamay oo dhan si dib loogu shaqeeyo dib loogu soo noqdo maareeyta rules and regulationski sugaal macallin maxamuud warbaahinta qaranka Soomaaliya magaalada Muqdisho xarunta barbaarinta caruurta agoonta booliska Soomaaliyeed ayaa abaalmarin ku doosiisay kooxii ka qayb galay tartanka kubada cagta ee bishii Ramadaan loo qabsay kooxaha ka kala socday booliska iyo asluubta Cabdullaahi Amin Qorshe ayaa soo koobayay munaasabadan oo abaalmarin lagu gudoonsiinayay kooxaha ka qayb galay tartanka kubada cagta ee bishii Ramadaan oo ay soo agaasintay xarunta barbaarinta caruurta booliska Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay xarunta waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid yihiin taliyaha ciidanka xooga taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka asluubta qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamul gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale gudoomiyaha xarunta barbaarinta caruurta booliska Soomaaliyeed sareeyo guuto Cali Xirsi Barre Cali Gaab ayaa maamulka gobolka Banaadir uga mahadceliyay kaalinta ay ka qaateen qabsoomidda tartankan koobkii Ramadaanka ee caruurta ciidanka Soomaaliyeed oo galabta la siinayo abaalmarinihii ay galeen abaalmarinno ku aadan koobka waxaa dhigay oo naga nugu booriyay oo markaan ula tagnay naga qaabilay gobolka Banaadir oo bixiyay haday kab ahayd iyo haday dhar ahayd labada kooxoodba gobolka Banaadir waxaan rabnaa inaan u sheegno anagu waxaan siiseen kaliyeen ma qaadan saaxiibadeen waxaan ka siin gudoomiyaha sportska gobolka Banaadir Xasan Xaaji Aadan Yabro Wish oo madasha ka hadlay ayaa sheegay xaruntan ay ka caawin doonaan dhanka sportska taliye iyo gudoomiye waxaan rajaynaynaa insha Allah ku dadaalaynaa in dhalinyaradan xagga sportiga laga kaabo haday ahaan lahayd xagga tababarka iyo qalabka haduu Ilaahay yiraahdo sida la socotaan gudiga Olympic Soomaaliyeed ee xiriiradiisa waxay aad iyo aad u daneeyaan in caruurta sportiga qaybihiisa kala duwan la baro meel lagu xareeyo haddana culays yar ayaa ka jiro laakiin waxaa laga faa'iideysan karaa caruurtan ee haliyeedeen dhaleen oo hadda meel ku xareysan oo lagu faa'iideysan karo in wax la baro garoomadaas meesha ku yaalo loo dayactiro loo dhiso waan rajaynaynaa waan ku dadaalaynaa insha Allah in arrintaas dabagalno ugu dambeyn waxaa madasha ka hadashay gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Aamir Shageeti waxa ay inay sheegtay in maamul gobolka Banaadir uu ka qayb qaadan doono horumarinta sportska ee xaruntan loo sameynayo anaga gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq magaalada Muqdisho waxa naga go'an horumarinta sportiga ayaa naga go'an dhalinyarada dhinac walbo ee sporti ka yihiin inay ka dhisnaadaan nooc walbo oo sporti ah hadda haddaan kubad cad qabanay waxaan rajaynayaa gudoomiyaha sportiga gobolka Banaadir wish in handballkii dhalinyaradaaneyti macalin handballka tababaro in loo keeno basket laga soo saaro orodyahan laga soo saaro ciyaaraha fudud in garoomadii la geeyo lagu tababaro mas-uuliyiinta ayaa gabagabadii munaasabadan waxay abaalmarino iyo koobab gudoonsiiyeen kooxda ka socotay xarunta barbaarinta caruurta booliska Soomaaliyeed oo ku guuleysatay tartanka waxaa sidoo kale koob ay gudoonsiiyeen ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa intii uu socday tartanka iyo sidoo kale kooxda gashay kaalinta labaad ee tartanka Cabdullaahi Maxamuud Amiin Cabdullaahi Qorshe warbaahinta qaranka shaqaalaha wasaaradaha kalluumeysiga iyo qiraadka badda iyo wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka ayaa maanta waxay ka qayb galeen barnaamijka silqaan ee lagu dhisayo xarumaha danta guud ee dowladda wariyeena Cabdisaaq Xaaj Sulaybaan ayaa soo koobay warbixinta shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya marka ay ku jiraan shaqada silqaan waa kuwa iska kaashanaya iskana caawinaya habka ay ku socorayso shaqada silqaan ee lagu dhisayo goobaha danta guud ee dalka shaqaalaha ayaa howlwadeenada wasaaradda kalluumeysiga khayraadka badda ayaa shaqo ay wadaniyaday ku dheehantay ka qabtay xarunta madxafka qaranka oo shaqo maalinlaha laga hayo maalin kasta
قدوميها قدقة قبشقة وسارد كلوميسك يا خيرات كبدا محمد مختار محمد أوكوها اللي أفكا وسارد يا أفكا الشقالها أيا الشيقي إن أي سوين وقصو ديار قروبين اسمها طلقة وحان أصو ديار قروبين أو شقاله وزارد كلوميسك غيرات كبدا وحي أصو ديار قروبين برامشك الشقادة غران كيس حلقان سيدة إيكوب باقين مدعوينها جمهورية فدرالة صوماليا مدن محمد عبد الله محمد إيو رئيس الوزارة حكومة مدن عسى على غيره وحان أوه قانتنا هاي مر والبا أوامير الدولة دينا صوماليا يعني نوغي مادو دينا عكرا وسارد هوانك يحرم مرين حقوق دا آذانها أيا دنكو دا الشقة دا مدحفك غرانكا وحكاو دا إياقو قادنا يا دور كو دا كو آذان السرقان دالكاقا كلسو إلا قلسا يا حرمها دان تقود أدالكا كوزارة هوانهان وحان ديار قلنهاي إنان هبيني مالن ميل ألا لماشي إتاو الله غشاقين هدن تقران كسوماليات إنان كشاقين دون هدو إلهي راد أنقو اسكو دوبان وزيركا وطوكتا أمبا يعني مركا لحاد وشغالوها إكا قيبقاتان أيقو وحكسور ديساي أمبا وحكسور هبيي تياتر كقرانكا ومانتان وحان جوغنا متحف كقرانكا وحان هوري قصو شقيني مكتبة قرانكا شغالها وزارة هوانكا هرمارنتا حقوق الآذانها مركزتا وحي ديار ويهين هرمارنتا إيو برنامشكا إسحلقان شقادة كدبنا وحالة بدا وساردود إيو قودة حامبا شغالة وينها الدولة دا الصومالية وقام هاد عليا شقادة ايكيقبتان مركزتا حرومها دانتا قود الدركة إسماعيل معالين عبد الله وكمدا مسؤولين تقعانتا كوها يا برنامشكا إسحلقان وحا مانتا وحا لينا وحا وي كالتان كل حاد إنو قبا مرايو ميل وناكسن شغال وناكسن لسواق بتاي شغالها صوماليا تقود هان مركز تاي جوغان برنامج كيس حلقان كسوا قيب قال آدو ما تسيهن وحان رجينا يا إنا شغال هذا صوت الدر قليان مرور با إن شغال أنا أيتها شغال دلقو بهاي هاي يدد صوماليا إنا أهمية قارة أولا هذا شغال الرئيس كصوماليا إن أي كالنت يا شغال اللودرة إنا كسوا بحين سيدي واجب كود وها عبد الرساء حاج سليمان ورباهي تقرك مقالة مقدشة كلن لغه هدلاي وحكا قبشاده ديگيه ده عافي ماه دي كجيرا ديگان كعيل ديبير قبل كمودوغ ايه لغو قبتاي ديگان كاسي هالكا يو كجيران باهي عافي ماه سيدو كورا ما يوريهينا عبد الرساق محمد احمد iyadoo ay soo tarayaan qeyladaanta laga muujinayo xaaladaha caafimaad darro ee ku soo kordhay muddooyinkii u dambeeyay deegaanka Eeldibir ee gobolka Mudugga kadib markii cudurro la sheegay inay ka dilaaceen halkaasii ay sababeen in caruur iyo haween ay ku geeriyoodaan kuwa kalena ay la eeldiran yihiin qaar ka mid ah cudurrada ka dilaacay deegaankaasi oo ugu horeeya cudurka shubanbiyoodka ayaa waxa magaalada Gaalkacay lagu qabtay kuna looga hadlayo sidii gurmad caafimaad loogu sameyn lahaa bulshada ku nool deegaankaasi kan ay soo qaban qaabiyeen qaar ka mid ah dhalinyarada deegaanka Eeldibir ee ku sugan Gaalkacyo oo dhawaan gaaray deegaankaasi ayaa waxa intiisa badan looga waramay xaaladaha dhabta ah ee xilligan ka jira iyo sida lagu gurman lahaa bulshada deegaankaasi qaar ka mid ah dhalinyarada iyo bulshadii kulanka ka qayb galay ayaa ugu horeen ka warbixiyay cudurrada ka dilaaca deegaankaasi iyo deegaanada ku dhow iyagoona ugu baaqay wasaaradda caafimaadka galmudug inay u istaagto sidii gurmad lagu sameyn lahaa dadka ku dhibaateysan halkaasi markaan tagnay waxaan aragnay dad markaas xaalad caafimaad ay haysato dadkaas oo isku jira ana ama u badan ba dadka u nugul xanuunadaas oo ay yihiin caruurtii hooyooyinkii uurka lahaa dadkii waayeelka ahaa dadkaas oo runtii xaalad emergency ku wada jira qasatan hadda dadka u badan oo barnaamijkan uu saameeyay waxa ka mid ah caruurtii oo markaas u soo daadanaya shuban iyo qandho oo markaas ku soo habsaday qaarkood waa u geeriyoodeen qaar badan waxa ku dhacday oo xanuunadii waxay ka dhaxleen nafaqo darro oo ayaga dhamaa waxay noqdeen malnutrition marka baahidaas oo jirta baan waxaan idaacadaha aan hor fadhinaa waxay tahay hay'adaha ku shaqul leh barnaamijkan iyo wasaaradaha caafimaadka midda galmudug iyo midda soomaaliyaba waxaan codsi dheer ama baaq dheer u direynaa in ay si naxariis leh ay deegaankaas loogu soo gurmado بريك أوتو كدعي وحق الشبن كأ يسدو كليتو كجرتو إن عافمات لنك عافمات كفاسلة عافمات كديان مسكرين استطلع إن الشغين إنن أيوة تاس أول وقت يجلس كسو كرتي هذا وها عصب إن أي جرتو إن ديان هو كدلا عي الشبن إن حق ميجا يدنك مجال هذا هو كدلا عي إن شبن كاس إن أي كل إنتان وينا هذا هل عنق هذا اللي مشي سأنصار رجني سيدو كالوحة جراء
حرور بدن أو قرقة أسارا هدية أنا مركزي أن قعلنا جيسن سيدا برامج كتلو حكمي كرو ديغان كاسا وقتين وقت دير اسبتال كيسو ما شغينين سيدو كلم مجرتو أول بغف دي سكا تولاكو نولا أو دينيرو أها أو سادح بغولة دولار غاري إنجير الله ديري إنو سنبحين كرين ويعادة هدانا كالقاي مركي لكيانو لبا طهر الله إيو ليو كشوبيد إيو هداي ببت بادبا waxaan marka cusanayna dhamaan waxa la la wixii wax caafimaadka ka shaqeeya in nalo gurmado si degdeg ah nalo ku gurmado oo Cabdirisaaq Maxamed Axmed warbaahinta qaranka Soomaaliya gaalkacyo wakaabeen TV qaranka ayaa daawaneysa imika saaqbaraadka dibadda xuutiinta dalka Yemen ayaa waxay gantaalo ku garaaceen garoonka diyaaradaha أبها دلك سعودي عربية كاوي كدا وعمين إنك بذن شن يلباتن روح أحمد علي كاهية يسوكو بي مربحنتا كودا هوتين تاي كدا غالانتا دلك يمن أيا قنتا لكو قراء عقرون كاد يالدها أبها يكويا لا كوفورتا دلك سعودي عربية يدو قنتا لدا سي كود عين قدا دلك سيسي قراء عقرون كابها أي كدا وعمين لح يلباتن روح الرايدة kuwaasoo ku sugnaa dhismaha qaybta dadka garoonka la kasoo degaya sida uu sheegayo isbahaysiga Saudiga uu hoggaamiyo ee ka dagaalama dalka Yemen isbahaysiga ayaa ku sheegay warbixin bayaan uu maanta arbaca soo saaray in dadka ku dhaawacmay ay yihiin kuwa u dhashay dalal kala duwan waxaana ku jira dadka dhaawacmay sida isbahaysigu sheegay caruur iyo haween kuwaasi oo la geeyay isbitaal halka ka fogeyn waa isbitaal aan ka fogeyn halka ay shaqaaqadu ka dhacday wali ma cadda nooca gantaalaha isbahaysiga Saudiiga ayaa se sheegay in weerarkani cadeyn u yahay in xuutiyiinta Yemen ka dagaalantahay ay hub hormarsan heleen ama ay ka heleen dalka Iran isbahaysiga Saudiiga hoggaaminayo ayaa faragelin ku sameeyay dalka Yemen bishii Maarso ee sanadkii 2015 si uu u garabsiyo dawladda dalka Yemen weerarka kala kulmaysay kooxaha xuutiyiinta ee xoogga ku qabsaday magaalooyin waaweyn oo ku yaala dalka Yemen haatan kooxaha xuutiyiinta ee ka dagaalamaya dalkaasi Yemen ayaa u muuqanaya inay haystaan hub casri ah oo isaga kala goosha dalalka haatan in duqeymo lagu sameeyay gudaha dalka Saudiiga ayaa cadeyn buuxda u ah in kooxahan ay awood u leeyihiin inay sidoo kale garaacaan meel ka sii fog gudaha dalka Saudiigana ay gantaalahooda gaarsiiyaan warkii habeenay TV ga qaranka way naga intaani war xamiis jumcaalay idin warramay dhamaan aniga digal qayb gashayba waa naga inta balse ku soo dhawaada saadaashii hawada.